arurta agoonta ah oo ay xanaaneyso hay'adda Mama Asha Foundation isla markaana ku jira deegaanka Jazeera xarunta ku taala ayaa qayb ka ahaa arurta Soomaaliyeed ee sida weyn ugu ciiday munaasabadda Ciidda Fidriga arurta oo isugu jirta wiilal iyo gabdho isla markaana ku libisan dharka ciidda oo ay u iibiyeen walaalo muxsiniina ayaa marka hore iyaga iyo macallimiintooda waxa ay salaadda ku tukadeen xarunta kulajka Sabatik Aadan Marsita oo u dhashay waddanka Arbana isla markaana degan magaalada Parna ee dalka Switzerland ayaa konton ka mid ah arruurta agoonta ee Mama Asha dharka ciidda u iibiyay waxa kale oo ka qayb qaatay ciidsiinta arruurta Umar Ahmed Gab agoonta ay xanaaneyso hay'adda khayriga ee Mama Asha Foundation ayaa damaashaad loogu kaxeeyay xeebta ballaaran ee Jazeera halkaas oo ay ku qaateen farxadda munaasabadaha ciidda fidriga waxaana caruurta ku ciyaarayeen xeebta iyagoo farxad ay ka muuqato qaar ka mid ah caruurta agoonta ah hay'adda qayriga ah Mama Asha ayaa u mahadceliyay dadka muxsiniinta ee farxadoodu qaybta ka qaatay isla markaana dharka ciidda u iibiyay waxaana u mahadceliyeen maamulka sare ee hay'adda Mama Asha Foundation anoo ah magacayga Mawlid Ibrahim Macalim oo kana tirsan kulliyadda agoonta Mama Asha Foundation taqabbal Allah minka saalix al-acmaal kulli aam wa antum bikhayr ilaa waxaa leena dadka muxsiniinta ilaa waxaa leena meel wax ka filan waxaa ka siiyo ilaa anaga siiyo ciidda noo faraxsan allah inka idinka aan iska farxsiiyo ilaa si anaga noo faraxsan allah anaga aan i farxsiiyo ilaa waxaa leena muraadkiin wixii rabtiin allah asaalo ilaa waxaa leena muraadkiin wixii rabtiin allah asaalo ilaa waxaa leena cadawgiin allah qabto ilaa waxaa leena cadawgiin allah qabto ilaa waxaa leena meel wax ka filan wax aan iga siiyo si anaga noo faraxsan allah inka aan i farxiyo Muscab Abuukar Haaji oo ka tirsan hay'adda Mama Asha ayaa ka warbixiyay sida ay u ciideen arurta agoonta ay xanaaneyso hay'adda khayriga ah ee Mama Asha. Runtii kulajka agoonta maanta wuxuu qabtay xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Xafladda waxaan ka bilownay salaadda ciidda oo aan ku tukanay barxadda weyn ee markiiskeena gudihiisa ku taalay. Barxaddaasaan salaadda ciidda isoo gudnay. Markaan salaadda ciidda ka baxnay waxaan galnay in xafladaha samaysano lacagna loo qaybiyo ninacna loo qaybiyo markii lacagtii ninici aan qaadanay waxaan aadnay xeebta Jazeera waxaan u tagnay si aan u soo baashaalno ciyaalka maalintaas ciidda farxaddu ay la qaybsadaan kow muassasa Mama Asha Foundation oo runtii fannigan guntiisa iyo salkiisa ah soo diyaariday waxaan oo dhan isku soo dabaxirtay waa u duceynaynaa waxaan leenahay ilaahay ha kaa farxiyo ilaahay jannadiisa ha kuu kaso owlaaddaada baaraal ha kaaga dhigo waalidiintaada sadaqa jaariya allah uga dhiga shaqadaadii aad qabanaysid waxaan kale u duceynaynaa tiimka la shaqeeyo muassasa Mama Asha Foundation oo hay-adda la shaqeeyo oo runtii gabdho tiro badanleh qaar amerika ku nool qaar melbourne ku nool waxaan leenahay iyagana ilaahay ha idin barakeeyo ilaahay jannadiisa ha idin kaso waalidiintiina ilaahay janna ha u kaso sadaqa jaariya allah idin kaga dhigo sida aad muassasada la shaqaynaysiin qaybta agoonta aad kala shaqaynaysiin ilaahay idinkana aakhiridin allah uga shaqeeyo waxaan leenahay agoonta Mama Asha Foundation iyo maamulkeeda iyo muassasadeeda waxay idin soo gudbinayaan tahaniyo oo waxaan idin leenahay soomaalida idilkeeda muxsiniinta muslimiinta taqabbal allahu minna wa minkum dadkii farxaddan noo sameeyey maxaa dhahdeen خير الله سي سومان دتك فرحدا سمي محلاي عبد العزيز اوكي تي في يونيفرسال مقاله مقدشو